xildhibaano ka tirsan guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa saa ka socdaal shaqo waxa ay ku soo mareen deegaanada Biyashiinaha, Geed Deeble iyo Hurahaadley. Socdaalkani guddida joogtada ee golaha guurtida ayaa daaranaa u kurgelida habka iyo hannaanka uu socdo mashruuca weyn ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Deegaanadan ay soo mareen xildhibaanada golaha guurtidu ayaa fadhiisimo u ahaa qalabka kala duwan ee loogu talagalay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa xildhibaanada kormeerka waday faahfaahin kala duwan ka siinayay goobaha ay kormeereen. Shaqada saafa waxaan ka soo bilaabnay sadarkiisan barkada Chinese lagu magacaabo ama barkada Sheelaha oo si loo deeyay deerkii adqaay ku xidhnaa iyo 242 qoys ee deganaa sidii loo reemaan tamaanta Kirino taas oo aragteen. Waxaan soo tagtay ilaa 3-4 goob baan soo tagnay oo meelaha jambarada laga dhisayaa, meelaha pipeline ka socda, wadadiina ku soo aragteen. Imka waxaan joognay halkii u dambeysay oo ah kaamka cusub ee laga dhisay Geed Deeble. Ilaa waxaan ku baranay in ilaa hawshan ugu guulay hawshaas waxa qaaraankeeda bixiyay labada deeq bixiyay ama qaaraan bixiyay ee sanduuqa horumarinta Soomaaliland iyo midowga Yurub. Waxaan fulinay soo gacanta ku haysa hawsha shaqadeeda hay'adiyan habtaad oo maxaad faarax nagala socdo oo inaga jooga halkan. Shaqada waxay ilaalinaysaa shirkad Jarmala oo Fitchner Water and Transport leedahay oo quality-ga shaqada ilaalinaysa. Shaqada aan halkan joogno shirkad caalami ah leedahay Construction Company oo loo kala yaa dhisaysa mashruuc weyn ee pipeline-ka soo marnay inta dhowr meelood ka socdayna. Waxaa gacanta shaqada gacanta ku haysa shirkad Ethiopiana oo waqra inala socdayna kan project manager-kii halkan. Markay shirkadan Soomaaliland kii dhisto waxaa ku rakibmi doona qalab farbadan oo generator-hada leh oo bomb-kii leh oo aad u farbadan oo aad ballaaran. Hawshaana waxaa qaban saa shirkad Faransiis ah oo qalabkii soo waday imika dhexdii kusoo jiraayo muddo kusoo jiraa. Waxay sugaysaa uun hawshan dhammaystirkeeda saa la socotaana. Hawshan waxaa ugu adag wuxuu waa dhulka hoostiisa oo waqti dheer qaatay, waayo shaqada quality-geed waa quality standard oo aad caalami ah laga doonayaa. Geesooda iyaguna xildhibaanadii kormeerka waday oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay hawsha ballaadhan ee ay u babac dhigeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Iyagoo ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii horta dadka Hargeysa jooga waxay yidhaahdaan biyihii maxaa ku dhacay, biyihii maxaa ku dhacay. Rag waxaa haystaa daarki lahaydeen, andiftiina dub liqi lahaydeen. Wax walba meeshii aanu istaagnaba meesha uu ku jirto greyderto ama uu ku jiro bahalkii waxa dhagax 4 mitir iyo bad ayaa la garaacaya. Ilaahay ha nuugul doono waa leeyahay sida ay sheegay. Anigu hadda ruuxan lahaa goor walba waxaa leedahay sanadka cusub baa lacabaya, goor baa lacabaya baa lahaa. Maanta guntaan ugaadhnay waxaan ogaanay inay bashuu xer galay oo si wanaagsan u socdo Hargeysana insha allahu sanadka aakhirkiisa biyaha laga cabbi doono. Waxaa rasaano dadka Hargeysa joogana waxaan ugu shaareynaynaa inay biyihii soo socdaan, inay jasiisu muhiim, in shaqo wanaagsan la qabtay, in si daacada loo shaqeeyey. Waxaa dub u dhigaynaa sidaa uu maareeyuhu sheegayay, waxa weeyaan quality-ga la eegaya, shaygii meesha la gelinaya baa la eegaya. Annagu ka guurti ahaan shaqada aanu aragnay oo dadkan u soo socota ku nool marwadu jeex waxa weeye shaqaad ugu canbaa soo socota filayaan biyaha dhisina dowladaha ka dhansanayay iyo diilo walbaan maanta u sugnaa. Haddii aan lala weyno ka fursanina qaar aanu ku nolon xanaanada gobollada ayaa u yiraya insha allahu. Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daareeq, Telefishanka Caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.